أنا حاني أبا لي اسمه هان ما بيحمل مختار ومتحانو سم دي شان سنة حانو سم تهي جوادن مركا اسم تالا بدن بانجي وطن كينيا وقدم بين محانجي استال كجابي محلي وطن كينيا وحبلو غمو غمان كرا مركا هرانا والي هرانا والي عاوي واسم تالا كان وحاكو جي والي وعاوي مركا هادا محي أبهان تا اسم تالا وين استال وين عاني ما أوذو marka waxaan ka codsanayaa isla muslimiinta maamada jiraan dhammaan caalamka islaam inay gabadhan igu caawiyaan oo ila geeyaan bal meel u dhow oo lagu daweyn karo bismillaahir rahmaanir rahiim walaalaha sharafta leh ee ku kala nool daafaha dunida maanta waxaan soo booqday oo la joogaa walaalkeena maxad oo in badan gabar ay waxaan sareed isnaan baad waxaan soo arkaysaan ilaa muddo shan sano ah ilaa maqdanba lagu sheegay in madaxa nabad kaga yaalo dhakhaatiirtuna ay waxba aysan ka qaban karin walaalkaheedana arakistan waa kuwan oo waxa ay jiraan in maqaanay la soo sheegay in waddanka gudihiisa aan waxba aan lagaga qaban karin oo ay u baahan tahay in maqaanay loo fiiriyo caawimaad dalka dibadiisa ah tanna warqadana waa midda ay dhakhaatiirta ay soo qoreen sheegayo in ismahan ay caafimaad qabto laakiin ay u baahan tahay kaliya in nambarka asaga ah ee loo helo dawo waara oo qalliin lagu sameeyay dalka dibadiisa meesha ay sheegeenna waa laba waddan bay dhaheen yaa hadda mataqaanaa ugu horan laga qaban karaa waa dalka jarmalka iyo in mataqaanaay dalka india labadaas mataqaanaa waxaa laga qaban karaa mahadna saan ku ognahay waa nin iska miskiin waxba aan haysanin wadooyinka ayuu wax ogan jiray inkaad qaranaha bilowdeen wixii mataqaanaa uu xirmay oo waa socon waayeen maanta gurigiisu mataqaanaa iska jooga isagoon waxba heelin inta hadda isbitaalka loo geeyna walaala baa mataqaanaa iyagana soo aruuriya u keenay marka waxaan ku codsan lahay muslimiinta meel kasta oo ay joogaan in ay soo caawiyaan waad garan kartaa keliya waxaa garan kara dhibaatada ilmaha ay leeyihiin qofka ilma dhalay baad garan karaa cunugeeda markuu maanta kaa xanuunsado caawa kaa xanuunsado qandha ay kaa saarto walbahaarka iyo muruga aad la maraysa ilaahay baad garan karaa ka waran ninka ee shan sana ilmo ku xanuunsanaa oo hayay haddana aan helin shaqo quman oo mataqaanaay asaga uu leeyahay aanan helin ee makhaayad ka ah weyte dhibaatada uu leeyahay waad garan kartaa qofka asaga ama waddo mataqaanaa kala istaaga calala ku gadanayo ninka kasoo gaaraya ma ilmihii uu ka fikiriy mise mataqaanaa ka fikiriy wixii mataqaanaa uu ku dhisaaqi lahaa jeer walaalayaal dhibaatadaas iyada ah ninkan bay yeeshataa maanta qofkii garab istaagi lahaa oo maalinka aakhira farj ilaahay mataqaanaa uu furi lahaa waa idinka qof kasta oo waxaysta weeye waa inuu soo garab istaaga oo mataqaanaa ninkan asaga ah aada garab qabataan gabadhana aad la caawisaan si ay ku heli lahayd caafimaad taam ah lugaheedana ay u istaagi lahayd in ilaahay ajri idinka siiya adduun iyo aakhira intaba